أسعانوه هلك قروه وجر توتو دباتن كيلومتر لبسنا كهر أي عيدا كسومالي لان هلك انكلو ريجي موتلان لبسنا كدب تكرر وحي كسو كمان يسا بربر دقالة و أي صابين على عدة ومدادة كالو سنين هلك استاسيو ودا حيسين لبادة دينا بل سددك الدقان كو حي كو شيغيان يعني. إن وحوال با هدا أي كسو نوغدين سيديو دي هوري سومالي لان مشاريع دور أها أي هلك كير جلس سيدا سليك بوليس إسكولو قوبا عافماد بل سأرين تأواني هلك كتاقن أياه إن وح استيوان جرينا عن لقى سمينين وعن لقى دارين قوبها استيوان جرين تقوبل كصوم شعب كتكرر وحي شيغين إن لو بهان يا إن هلكن لقى سمي يديوان جرين سيوغيب غاتان دورو شوين كصوص صعدة ما داما تكرق إيه هوستقان ديگان ناعدو بلاران باقو درين حكومات دا يسودو كلي كوميشي كدورو شوين ك إذا ما ديوانو مرتق ليني مدحوينا هنو كسور دويني موسى بيح عبدي مدحوينا كحوين كانو كسور دويني أنغو danaynayna inna magacii aynu wadaagi jiray oo la oran jiray Soomaaliland hadii wax la qaybsaday oo degmooyin la qaybiyay oo Soomaaliland degmooyin la saxiyay dawladda degmada Tukareed dawladda Soomaaliland kuma ay soo dirin degmooyinkii way naga reebtay taas waanu ku cabanaynaa xaq waxaanu leenahay degmaanu nahay inaannu helo wixii aanu xaq u leenahay waxaan kala kaxunay madaxweyne maadaaba maantii aad soo baxday aad qabsatay oo afartii sano maanta ay kula ciiriirayso tukaraq in leeyahay xuquuqdooda meel lagu maayo yana waa arrin aad iyo aad mushkiladeeda iyo goobteeda u leh ka madaxweyne ahaan weeye baad iska leedahay cid kale kulama wadaagto madaxweyne Muuse Biixi waxay ku tahay shaabad iyo fool xumo iyo dhaliil weyn inuu isaga dalkii ka talinaya deegaanna ay dawladdu joogto amniga dhibaato aan ay ka jirin culad aan ay ka jirin mashaakilad aan ay ka taagneen la yiraahdo wax seeja iyo wax codayna ma lihidin kama la dhacayso waxa laalay waxa ku mutaysteen waxa ku suureysteen ma garanayno laakiin ha ogaado ama commission ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo ama dawlad ha noqoto ama xisbi ha noqdaane hadaantu karaq laga codaynin oo aan tu karaq cod ka dhacayn taleex baan cod ka dhacayn xudun baan cod ka dhacayn laascaanood baan cod ka dhacay waayo dadka halkan degan baa degantaan suurtana geli mayso kun oo cod baanu riixaynaayo la aaminsanayaa oo aan la maqlayn xakame lagaga hayo dad xakame ku jiraanuna xuquuqdayadii baanu toonaynaa xaq baanu u yeelanay waxaanu u yeelanay xaqi baanu u yeelanay xaq Soomaaliland baanu u yeelanay xaq bini'aadni baanu u yeelanay wixii aanu xaqa u lahayn codkii hadalkayagii aanu xaqa u lahayn ee aanu ugu lahayn Soomaaliland ciddii aanu rabno annagu inaanu soo saarno baa la yiri ma jirto codkana kama bixin kartaan war ha laga daayo war ha laga daayo war dadkan kicin baa lagu wadaa arbushaad baa lagu wadaa inaan labxaan kuu sheegayay nabadda khalkhal la geliyo baa lagu wadaa Muqtar Cabdi Jaamac wararka Hoon Cable moogtahay macmiil in shirkadda Somtel ay ku dhaafurtay wajigii labaad ee abaalmarinta 5,000 ee hadiyado taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah mobile, talaagado, qasaalado, tablets dhammaantood baa shirkadda Samsung dahab iyo dalxiis hoteelada damala ayaa kugu jirta hadiyadaha iyo sidoo kale accounts dahab shiil ah oo ay lacag kugu jirto hadaba si aad uga mid noqotid guuleystayaasha fadlan si joogto ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka internetka iyo adeega casriga ah ee e-dahab markasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel waxaad fursad u helaysaa inay heladaad iyo asxaabtaada ku codeeyaan bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu serverka Somtel uu soo xuli doonaa kontonka macmiil ee ugu codka badan leh ee ugu gudbi doona wareegga labaad tusaale ahaan macmiil gal qaybta fariimaha ee telefoonkaaga kadibna geli telefoonka qofka aad doonaysid inaad u codeysid adigoo u diraya lambarka 5,000 waxaan ugu diri kartaa si lacag la'aan ah ama bilaash ah wixii faahfaahintaas dheer nagala soo xidheen lambarka gaaban ee 333